agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Abdullahi Haashim Walla ee warbaahinta ayaa sheegay in dalka gudihiisa bariyaan dambe ay ku soo badanayeen cudurrada wadna xanuunka dhiig karka sokorta iyo cudur kale kuwaas oo ku tilmaamay sababtooda inay leeyihiin doorooyin kala duwan iyo hilibka gaduudan ee laga keeno dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Brazil shacabka Soomaaliyeed ayaa ku sheegay inay san garanayeen tayada cunadaasi oo hooseysa balse ay soo iibsadaan kaliya dadna cunada ay kula dhaqaaqaan dadka Soomaaliya si aad ugu badnayn cudurradan kansarka Soomaaliya aad ugu badnayn isbeddelka nolosha ayaa maanta keentay dadka Soomaalida inay cuduro aad u badan oo ugu horeeyo dhiigkaraha haato ma haato sukaro xaddaaf ah inay wadanka aad ugu soo kordhaan cudurada noocaas aad luqmaa waxa Soomaalida inta badan cudur caadi ah xabada li kale oo caadi ah yaa hadda ka soo hormaray hadda Soomaaliya ugu jirtaa cudurradaas wadamada ugu horeeya ee ku jirtaa ayaa lagu tilmaamaa in hadda la helo waxyaalaha sidii loogu hortagi lahaa waayo prosti cunto conservative ka buuxaan oo franjire laga soo bixiyay marka qofku marti qaado wuxuu ku leeyahay kalcaw prosti aan meeshiisa ka soo cunay macnaheedu lama ogaa waxyaalahan prostination ugu yeelan taqaan quality-goodu wixii lama yaqaan waa uu meelahaas qolo franjire soo saarta diyaarad waa la keenaa meeshaan lagu qaybshaa magaalada si ugu faafay waa arag cuntadaas ayada waa cuntada aan nuxur ka lahayn oo junk food ka ah waxa ku dhaanta saxan yar oo soo reena ka cunta xaqiiqatan taa runta taas weey waxaan cudurayn keenay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dhawaan cunooyinka dalka dibadda laga keeno ay ka xakameyn doonto gudaha dalka isla markaana hindis sharciyeedka dhawaan ay horgeysay baarlamaanka Soomaaliya ay ku qorin yihiin arrimahaasi annaga wasaaradahan waxaan naga go'an ku dadaalaynaa hadii Ilaahay yiraahdo in wax allaale wixii aan sameyn karno ka bilaabato ee ka hortagida iyo wacyigelinta iyo inaan baraha bulshada la imaadno aan ku dadaalno si looga hortago cudurradaas wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan siyaasadda ee dawladda Suub Xasan Cali Qeyre waa ka go'antahay mar walba in la hordhigo caafimaadka aasaasiga ee bulshada in la daryeelo waa waajib ay noqoto tahay waa wax Ilaahay noo cadaabi doono waa dadaalaynaa inta tabarteen iyo karaankeen ay tahay annaga sharciga maalin dhaweyd aan baarlamaanka geynay waa sharci xakameynaya taqaatiirta license registration sameyn kara oo qof aanan mihnadi baranin uusan awood u yeelan doonin inuu inta meel furto uu practice gareeyo isbitaalada sidoo kale isbitaalo aan standard ahayn magaalada waxaa ka dhacay waa wada maqalnaad magaaladii aan ku noolnahay dadkeenna xanuunsanayaan la geynaya daawooyinka Soomaaliya kaliya ka dhacda meel cunug 8 jir oo farmashiin gadaayo 6 jirna uu daawada ka doonanay uu gadanay waxaan ognahay daawooyinka in la soo dejiyo qadii dhicida iyo soo saarinta la bedelo daawooyinkaas waxa waa daawooyin badan oo ama been ah ama substance